madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogeen dalka aan walaalaha nahay ee sutaga imaaraadka carabta. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa dalkaas waxa uu kulamo la qaatay madaxweyne maxamed bin saayid oo ay ka wada hadleen kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududaynta sharciyada dalkugalka, isku socodka badeecada, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada iyo xoojinta maalgashiga dalkeenna. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka isku taga imaaraadka carabta, isagoo ka dhagaystay warbixin ku aadan caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. Waxa uuna sheegay inay dowladdu dadaal ku bixinayso wax ka qabashada cabashooyinkooda. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane xasan sheekh maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. Madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxa uuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19. Waad mahadsantihiin.